wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland oo maanta hor yimid guddida joogtada ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa wax laga weydiiyey kulankaasi uu la qaatay guddidaasi iyo sidoo kale khilaafaadkii ka dhaxeeyay iskuulada maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland isagoo wasiirku arrintaasi ka jawaabayna waxa uu yiri ubaxaya wasaaradda waxbarashada iyo iskuulada private-ka ah waanan u warramay wixii ay weydiiyeen waana uga jawaabay weeyaan iskuulada private-ka ah arrimahooda way soo dacwoodeen way soo cawdeen cabashadiibaa wax layga weydiiyey ina waan uga jawaabay cabashadaas mid maalmahan ba taagan bahayd halkay imika maraysaa halkay maraysaa halkeed bay taagantahay cabashadu may timaadeen haddii labada qolaba ay ku qanacsan yihiin annaga cabashanoo ma aheen xeer baa wasaaraddu ay leedahay waddanku ku leeyahay waxbarashada kaa unbaanu annagu hirgelinaynaa iyaguna dee dantooda iyo waxay ka hadlayaan iyagaa yaqaana laakiin labada isu iman maayaan way kala duwan yihiin annagu waxaanu u hirgelinaynaa oonu doonaynaa oon socodsiinaynaa xeerka waxbarashada qaranka iyaguna waxay leeyihiin waxbaa ka khaldan waxbaa annaga naga hor imanaya siday sheegayaan waa sidaas waa la yeedhay baarlamaanka guurtida guddoomiyaha iyo guddidiisa ayaan waa fariisanay waanan uga jawaabay wixii la weydiiyey qaranka u yaallo oo qaranku dhigtay lagama gogortamo lagamana galo heshiis iyo aynu sidaan samayna waa laga galay oo markii xeerkan la samaynayay baarlamaankan baa baasgareeyey ma wuxuu baarlamaanku baasgareeyey baan anigu ka galaa gorgortan ka galaa dhanka kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo wax laga weydiiyey hadal maalintii shalayto uu soo jeediyey boqor cismaan maxamuud buur mudow oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay ogaanu inuu private leeyahay uma ogi wasaaraddana kama shaqeeyo meel ka soo gala garan maayo hadduu shiciib ahaan kusoo gelayo wadani ahaan kusoo gelayo waa halkeeda ha ka hadlo ha soo barto marka hore xeerka qaranka ee waxbarashada iyo xeer nidaamiyaha iyo waxa laysku hayo